waxaan u baahanahay dhalinyaradu inay maatay isla xisaabtan ka bartaan baan runtii farinta ugu weyn in maatay doonayaan inaan dira ah tahay dhalinyarada runtii darbi jiifka ah waxa aan ka xiro xusi karaa sanadkii miisaaniyadooda $60,000 baa maxay sanadkii hore loogu daray sanadkan maanta dhamaanaya sanadkan gabagabada maanta loogu daray oo darbi jiifka burca bal iyaga laftooda burco bal inay warbixin ka soo gudbiyaan maanta lacagta inay sideeda u baxday oo maanta dhalinyarada wax la taray inay soo ogaadaan kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xog sida oo aad alaabo ka daawataan telefishinka CBA xalqadanina waxaa martay noogu ah afhayeenka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan ismaaciil ugu horreyn waa kusoo dhawaynaya afhayeen barnaamijka xogsida iyo telefishinka CBN waa kugu soo dhawaynaya bal ugu horreyn waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee dhalinyarada soomaaliland بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حذيفة يقول هان سي بي اي تي في آدي يدبل ما سنتهين فرصد قارقة سيسانة وإن كما حد علينا إياه نقول نعي حالة قود دانيارة السمال الآن هدي أنه ما تهرم تيوح يركا سوى كورنو دانيارة السمال الآن ما أنت حقا هدينا يقنار لنا نرشة ما محايا لنا قود النرشة waxa ku jiraan heerkii ugu sareeyay ee shaqo la'aanta iyo rajo xumada dhalinyarada Soomaaliland maanta sanad kasta waxaa maxay haday soo qalin jabiya in ku dhow jaamacadaha Soomaaliland marka guud ahaan la isku daro inta jaamacadaha Soomaaliland marka la isku daro in ku dhow 5,000 oo arday oo dhalinyaro ah baa soo qalin jabiya dhalinyaradaasi waxa kaliya tahay meesha laga hadlayo ee maartay goobta maxay ay ku qalin jabinayaan wax rajo abuur ah oo xukuumadda waqtigeedu dhamaaday ay goobta ka tiraahdo haba yaraatay ma jirto iyo wax maxay ahayd rajo ay la qabanaysay jacayshay inay la qabato mustaqbalka iyo wax tala iyo toosin iyo tilmaamo intaas midna ma jirto haddii aad eegto marka ay soo dhameystaan waxbarashadooda iyo maxay ahayd jaamacadooda ninkii Ilaahay wax la qabtay maatay shaqo yar oo maatay naftiisa noloshii ku maaray hela mooyaane inta kale suuqyada iyo maata iyo maxayhaday goobaha fadhiga la isugu yimaado ayay joogaan iyagoo maxayhaday wax la yaala wax maxayhaday rajo ah oo maata meeshan ka soo socota haba yaraatay aanay jirin qaarkood intaa wixii ka dambeeya waxay galaan biimo waxaan aragnaa maalin kasta arday soo qalin jabiyey oo waxbarashadiisi soo dhameystay oo in yar kadib turkiga aaday halkaa maxayhaday ka baxay oo gareega tagay halkaa badaha maatay ama ku leeday ama wax ku soo gaadheen ama halkaa maatay oon iyo raad ugu dhintay marka guud ahaan haddii aan deeruntii aan daadwaracda waracda ka tago maatay dadka qaarmaad ku doodayaan waxaan arkayaa in dhalinyarada Soomaaliland maanta ay marxalad iyo jawi aad iyo aad u qallafsan ay ku jiraan isla markaana aanay hayn doorkii dowladnimo ee loo baahnaa ee ahayd wax ka qabashada baahiyaha dhalinyarada iyagoo ah tirada ugu badan ee maxayda bulshada oo 700 tiradooda lagu qiyaaso haddana populationka inta laga dhalinyarada imaatay da'yartii maanta wax maxay ahayday aan maanta ku faano oo maanta dadka maanta loo hayaa haba yaraatay ma jirto haddana caqabad lagu soo kordhin baa inta badan dhalinyarada Soomaaliland waxay ka cawdaan ee dhanka xilalka ee dowladnimada waxaanay yiraahdaan dad aan markaas dhalinyaro ahayn ba xilalka loo magacaabo oo la yiraahdo inta badan waa dhalinyaro bal cabdiraxmaan ahaan dhalinyaro da'deed la oran kara si dhalinyarada Soomaaliland ay markaas u hesho xaqooda rasmiga ah runtii arrinkaas waa dhab xukuumadaha kulmiye ee waqtigoodu dhamaaday waxyaabaha ilaa haatan ay dadka bareen waxaa ka mid ah in rag waqtigoodii dhalinyaranimadoodii iyo juhdigoodii dalalkooda xiliga xoogganaayeen maasa tamarta lahaayeen waddamo shisheeye ku soo bixiyay oo waddanka maatay runtii waxba maatay ku soo tarin oo waxba ku soo tabcin oo intii ay maatay dhalinyaro xoog ahaayeen waddamo kale maatay ka shaqeynayay maxay ahayd ana ayay maanta yiraahdaan waa dhalinyaro kuwaas xilalkii ugu buurnaa iyo kuwii ugu maxay ahayd miisaanka cuslaaba la siiyaa dad aan maxay ahayd garanayn doorka dhalinyarada ama maxay ahayd shaqada dhalinyarada ama baahiyaha dhalinyaradana waxa loo magacaabaa hay'adaha ku kala magacaaban yihiin waxaan oran karnaa xukuumadaha waqtigooda dhamaaday kulmiye waa xukuumadihii ugu badnaa ee maxay ahayd sida maxay ahayd dhalinyarada aan roolkoodii ugu mudnaa ka siinin isla markaana xilalka ay mudnaayeenna dee da'aan maatay waddanka markay maxay ahayd loo halgamayay maatay wax
حهدي ودا مركي حوجة هاي أنت مرت لها هاي أنا حهدي أنا ودا كحبة كتر سنين إن دتك حصل السيا حهدي فرصة ده هو بدن يردن يرد وما أنت ما أنت تبيسه إن ده ده يرد رنتي أنت بدن وح ينفرس الله إسلا قح ما شرط الله كيس هدي أنا واقع إن أما أما أنت محهدي أنت نعكو قيمة إنه ده ده يرد وح قبل ما تبى على الشيء إن وقت وقف وما أنت قان قارك كبحه لحيت وانشر إلا عشان يسدن شر إلا وبنان إلا عفرتن شر إنت هسامح هذا الدعاء ده أنا يرد المات لوش هلا أو ما دام عمرك إنه عارف تنتي وسكوا وين هبا إنت مات ده لبا عمرك ما هذا إن لحلا ما من بعد أنا يرد لوش هلا مرك الدعاء ده أنا يردو إن تنتي وحن أركينا إن عن تدك مرك مدين إن مات حو جودي أنا رتش جودي يتمرتوا دبي تاجن تهين عن وحرول الله درسنا لكن مرك هاي ده ترح قوانين معطي وحلوي دينيه تحسنا واحد نور نعينا محيط تحي خلط قف مركل أنا يريه هاي معطي وحلقة فائدة تمرتيسه وطبعا يعرف كأنه تطبع شلون يصير تنشر عام الله تنشر دوري لا تنشر عام محيط هذا حلل كوا وين حتى مدح وين عشرة كم ده إما كحرك يودن كين عيا عشرون تي عقبات كهذا أنا يرده إن لو هذا كوني كويتون كيف يكون هري وح كقرن عينا عن قف صدنا شلون يصير تنشر كير عام ومعطي كلاش دين سوق الكرين شلون لا تنشر بامرك الله قدر جاي baarawan kibay isiga laftii suuli 500 jir ah marka waxaan arkaynaa dadii ay ugu mudnayd in qofka dhalinyarada laga faa'iideeyo xoogaysa tamartiisa aan laga faa'iideynayn thank you en waxa jira sanduuq leeyahay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaalida ee Cabdiraxmaan sidoo aragta sanduuqa sidoo shaqeeyo si sidoo kale ee baahiyaha dhalinyarada ee Soomaaliland waxa ma ka tara en sanduuqa gabi ahaanba waxaan arkaa sanduuq shaqo abuura oo qof ma hayday iya shakhsaas ashkhaas maxay hada yaanay xukuumadu jacaysay dooratay shaqo loogu sameeyay oo iyaga ma tahay mashruuc ay iyagu mushaar kala soo baxaan loo sameeyay ayaan aragnaa waa sanduuq aan maxay hada wixii loogu talagalay waxa magaciisa ku qoran aan haba yaraatay fulinin sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee dhalinyarada sanadkii waxa lagu shubaa ama miisaanka ugu dambeeyay 2022kii waxa lagu shubay lacag dhan 2 bilyan oo shilinka Soomaaliyana oo dhigan $1,800,000 lacagtaas ilaa haatan wax xisaab xira oo ay hantidhowrka iyo baarlamaanka u soo gudbiyeen miisaaniyadda hore loo soo gudbiyay haba yaraatay ma jirto lacagta $1,800,000 guri halkaas halkan maxay hadayaan runtii xafladahan shacabka waa maatay fooq aan arkay looga kareeyay cid ala yar cid ka shaqeysa iyo cid wax ka qabata haba yaraatay midna ma jirto cid u soo shaqo tagta midna ma jirto hal inaan baan arkaayo dad marka muddo yar gaadhaba maanta kulan yar qabto oo yiraahdo kulan wada tashi baan qabanayaa oo laygu dhawaa gudoomiyaha maxay heeday sanduuqa lagu sheegay horumarinta dhalinyarada wax aliyaa wax sanduuqaasi haba yaraatee hal qof oo uu noloshiisa wax ka bedelay dhalinyarada oo noloshiisa wax ka bedelay ama uu wax taray ama uu maatay wax siiyay oo maatay aan in horumarin baa la sheegay horumarinta way noocyobanta horumarinta dhalinyarada way noocyobadan tahay hal qof oo maxay hayaa ama meherad ku meel galiyay ama uu business ama uu ganacsi yar maato u furay ama waxa la wax sanduuqaas haba yaraatay taray daraasad dheer baan runtii aan ku sameeyay ma jirto page code xitaa dhalinyarada Soomaaliya waxaan tilmaamay page code oo kaliya tan eega waxa kaliya tan ku jira waa kulan wada tashiyo digaag iyo sharaab lagu cabay oo leedhi kulan wada tashiyo maato arrimaha dhalinyarada ah oo horumarinta dhalinyarada ah wax hal yar wax maata haba yaraata lagu qabtayna aanu jirin sanadkiina waa kan dhamaaday $1,800,000 dhalinyarada Soomaaliya maanta tilmaamaya meel kasta kala joogan min la wiicado ilaa laas qoray waa lacagta idinka leh qaranka maxay hada lacagta maxay hada ashuurtiini weeyaan sanduuqaas la dhawaa lagu maxay hada horumariyay ayaa maxay hada sanduuq horumarinta lagu sheegay lacagta wax hal yar wax lagu qabtay idinka ayaan runtii weydiinaynaa inaad maxay hada idinku soo baadhaan oo maxay hayday xitaa waxaaba la gaaray dhalinyarada Soomaaliland heer shaqala aan awgeed iyo maatay duruufaha maatay qallafsan dhalinyarada ay ku jiraan in aynu aragnaan ka naxna maalintii in markii inishii ugu dambeeyay aan arkaynay dad dhalinyaro ah oo shalay ka maalin dreeskii jaamacadda xidhnaa maantana maxay hayday xidhan maantana maxay hayday qorta iska daldalay oo geed maatay iska soo laaladiyay runtii waa wax aad looga naxo wax aad looga murugoodo yarka haysta sanduuqa horumarinta waxa ay inuu isdildalo inuu isagu laftiisu maatay is asilo ay ahayd oo maatay oo arrinka maxay ahayd maadaama maatay mas'uuliyad loo darsaray
waxaan yahay xoolahi umada halkii wax ka qaban lahaa oo maatay aan wax kulama iyo maatay iyo isku imaatin maatay lacagta maatay lagu dhameystay waxay ahayd inuu sacasilo oo uu hadda runtii shaqadii aan qaranka u hayay waan ku fashilmay maadaama dadkii dhalinyarada ahaa ee xoogii wadankan ay maanta maatay arkinay dad maxay isdaldalaya oo durufaha maatay nin shalay goonkii jaamacadda xiran oo maanta maxay geed ka soo laalada runtii wax laga ooyo oo aad looga murugoodo maatay dadka caloosha maatay aad uga xanuunayso ciddii kale shaqadii kale qolooyinkii wasaaradaha iyo maatay arrimaha dhalinyarada qaabilsanaana aan ilaa haatan aanay wax maxay ahayday tixraac ah ama maxay ahayday baadhis aanay ku samayn sababta dhalinyarada soomaaliland ay maatay qaar ka mid runtii ay isku dildan iyadoo tahay wax aad iyo aad maatay looga naxo diin ahaanna aan maatay wanaagsanayn oo maatay dembi ah haddana dee in la baadho mushkiladda dhalinyarada maatay ku imanaysa ayay ahayd oo maatay xalkoodana maatay la raadiyo oo maatay dadka maxay ahayday dee niyadda waxa ugu weyn ee jiraana dadka isku dildan waa rajo xumo qofku haddii uu maatay rajadu lunto dee qofkaasi runtii wax maatay wuxuu sameynayaa wax maatay aan caqli uga gelin annagoo maatay uga nasteexaynayna in ilaahay laga baqdo oo maatay la aamino maatay calafka haddana in dee maxay ahayday dadkii maatay mas-uuliyadda ahaa ee dadka mas-uuliyadda lahaa inaanay wax xilaba aan iska saarin baa runtii noo muuqata aad iyo aadna runtii waan uga xunnahay aad iyo aadna waan uga xunnahay waqtiyadii ugu dambeeyey somalilan muranno siyaasiyo aad u xooggan baa jiray dhalinyaradii soomaalilan waxaad sheegtay runtii waxaasoo duruufi aad la soo gudboonaadeen bal mustaqbalka dhalinyar ahaan reer soomaalilan maxaa saameynaya siyaasaddaasi iyo isqaqabsigaasi uu u horseedi karaa runtii isqaqabsiga iyo xasiloon darrada siyaasaddu runtii muddo horena waan runtii ka hadlayo qolaalaan runtii ka diyaariyay in xasiloon darrada siyaasaddu ay keenayso in wax walba maatay waddankan ka socdayba ay maatay istaagaan hadday tahay maalgashigii gudaha iyo kii dibadda labadaba waxa politicska oo maatay instability ama siyaasadda oo gasha maxay ahayday heer aan fadhiyin ama xasiloonida oo maatay siyaasadda ka guurtaa runtii waxay keentaa in dhaqaalaha waddanka ugu horeyn uu hoos dhaco markuu dhaqaalaha waddanka hoos dhaco noloshii bini aadanka ayaa iyana hoos dhacaysa sidoo kale securitygii ama dhinacii maxay ahayday ammaanka ayaa iyaga laftooda maatay dee aan maxay ahayday sidii sii hore ahaanayn marka maatay ay xasiloonida siyaasaddu meesha ka baxdo sidoo kale maxay ahayday saaxiibtinimadii aan caalamka la lahayn ayaa waddankii dee laynoo aqoonsanaya waddan anarkiya oo maxay ahayday wax maxay ahayday dee deganaanshii aan runtii aanu ka jirin caqabada fara badan ba maatay dee nagu dhalisay maxay ahayday deganaansho la-aantaha siyaasaddu muddada sanadka iyo dheeraadka ah ayn maatay kusoo jirnay aynu maatay uli haatan ilaa haatan ilaa meel ay jaanaya dee aynu saldhigana aanay runtii ila haatan jirin halkaasna waxaa ka muuqata in doorkii xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday ay gabtay doorkii hogaamineed ee ummadda maatay iskugu soo jiidi lahayd ee ummadda maxay ahayday xasilooni uga dhex dhalin lahayd ee ummadda maatay dee isku wadi lahayd inaanu maatay meesha ka baxay waxaa annagoo mucaarad ah ayaa runtii dee tallaabooyin fara badan oo waddankan iyo qarankan aan ugu tanaasulayna qaaday ilaa maxay ahayday dee intaa maatay xaaladda siyaasadeed kacsan tahay waxaana loo baahan yahay qofka hogaamiyihii waxaa loo baahan yahay dadka maatay isku wado inuu maxay ahayday isagu hogaamintiisa oo ay noqoto mid maxay ahayday dadka dee qaranka maxay ahayday dee hiraalkiisa aan wax halyaalo wax u dhimisa aana jirin laakiin annagoo mucaarada ayaa doorka qaadanay oo waddankii maatay xasiloonidiisii runtii aad iyo aad maatay runtii ugu dadaalay bulshaduna ay markhaati nooga tahay oo intaasoo jeer aan maatay u tanaasulay shacabka si maatay bal runtii aan xadhkaha aanaan anagu maatay marar fara badan aanaan geejin marka doorkii maxay ahayday hogaaminta ee ka saar lahayd xasiloon darrada ayaa maxay ahayday runtii meesha ka baxday dhibaatooyin kala duwan baad soo sheegtay dabcan cabdiraxmaan ee dhibaatooyinkaasi kala duwan ee dhalinyarada soomaalilan waqti xaadirkani ku gudaaman maxaa lagaga bixi karaa kow iyo laba ee tala soo jeedina waxaa lagaga bixi karaa sidaan aan soo jeedin lahaa waxaa lagaga bixi karaa horta annagu mowqif cad baan ka leenahay iyo siyaasad runtii aad iyo aad u xoogan oo meelo aad iyo aad u fara badan laga eegay ayaan horta ka leenahay horumarinta dhalinyarada tan kulmiye aniga runtii ima khusayso laakiin waxaan odhan lahaa war muddada kooban ee idii hadhay eed waddanka joogtaan bal cilmi baadhis iyo daraasilo sameeya
dad aqoonyaha iyo dad wax karada iyo culimada iyo maatay siyaasinta wax karadka inta maxay heeday wadankan rajadiis ee og muhiimada maanta dhalinyarada wadanka u leedahay bal sameeya bal mushkilada maanta shaqo la'aanta ugu intahay dhalinyarada haysata bal xalkeedii keena talabo fudfud hadii aan runtii aan u tilmaamo waxaan lahaa bal shaqaalahan ajaanibka ee wadanka imanaya maalmaha ka dambeysa ee loo keenayo shaqooyinka maynarka aadka iyo aadka maxay hadeed la qaban karo cid uu qaban karayso loo keenayo bal intaas uu naga joojiya oo shaqaalahan maxay hadeed ajaanibka wadanka ka istaagaan inta maxay hadeed waxaynu farsan u baahanay mooyana wixii maatay dheeraad ay maatay inuu qaban karayna bal maanta idahan ku dhaariyay aan maxaynu uga baahanay waiter ka yimaada Kenya iyo Uganda iyo macallimad keejiga carruurteena carruurteena barbaarisa oo maatay carruurta yar maatay wax u dhigta waxaynu uga baahanahay aqoonyahankeena baa jooga hawlaheena jaamacadaha maad ka soo baxay baa jooga dhalinyaradii baa joogta waxaalayaal waxaan uga baahanahay meesha jirta waiter maxay halka ay nooga yimaada iyo intaas oo kuna maatay shaqaale maxaa reception hotel oo maatay istiqbaalka maxay hadhay dhalinyarada maatay istiqbaalka leh runtii wax badan baad runtii ku arkaysaa oo dhalinyaradu ay qaban kari lahayd oon maxay hadhay dhalinyaradii loo eegayn oon maxay hadhay lagu deynayn laakiin shaqaale ta ajaaniba runtii loo keensanayo taa waxaan ogaanaa waa talaabooyin fudfud oo xukuumadda waqtigeedu dhamaaday ay qaadi karto si ay maartay bal muddo dheer ah waadhay ay bal tareenka iyo rajada dhalinyarada maartay u xoojiso oo ay bal wuxuun wax uga qabato baahiyahan ballaaran ee maartay iyo ku gadaaman duruufaha nolosha maxay hada dhalinyarada Soomaalina ee gaabka dawladda dabcan soo sheegtay Cabdiraxmaan marka laga tago dhalinyarada laftigooda iyaga maxaa la gudboonaa oran karta way gabeen dhalinyarada waxa ugu badan ee la gudboon waxa weyn isla xisaabtanka accountability ayaa meesha ka baxay dhalinyarada Soomaaliland runtii de inta isla xisaabtanka waxa ku yimaada inaad ku dhirato inaad maxay hadayda wixii xaqaaga ah aad maatay de runtii sheegato iska dayna xaqooda helaane tii xaqooda ahayd ee maxay hadhay ugu jirtay dheefta guud ee qaranka miisaaniyadda ayaa runtii laga masuumaasuqaya oo inay maatay qaar kood warba ka haynin ba saacadaan muqaalka duubayo maxay hadhay xuleefa wax laga yaaba in dhalinyaro badan oo reer Soomaaliland aanay kaba warhaynin ba sanduuqa lagu sheegay horumarinta dhalinyarada ee $280,000 sanadkiiba maatay da lagu cuno in aanay kaba warhaynin ba laga yaaba marka dhalinyarada waxa la gudboon inay isla xisaabtanka bartaan inay maxay hadhay dawladooda la xisaabtamaan inay maatay wax weydiiyaan inay xitaa xafiiskan ee lagu sheegay ee maatay maxay lacagta maatay inta lagu cuno inay u tagaan idhaah hor maxaa noqota hor maxaa dadka siisaa wa maxaa dadka maxay u tartaa inay dadka weydiiyaan ayaa runtii muhiim ah oo ay maxay heeday qaarkoodna inta maxay heeday qaarkoodna inta xiseenaysa ka qayb qaadashada siyaasadu inay siyaasadii soo galaan oo maatay wax weydiiyaan oo meelaha maatay ee masiirkooda aanay dhex ka noqon ama daawada ka noqon ay masiirkooda soo galaan meelaha masiirkooda laga go'aamiyo waa madalaha siyaasadda inay madalaha siyaasadda qayb ka noqdaan oo ay maxay ahayd wax isweydiyaan iyaga dhexdooda maatay kulama qabsanaan oo ay maartay kula xisaabtamaan maxay ahayd waxaan arkay maalmo dhaweyd Allah barakeeyo dhalinyaro maxay ahayd maqalka naafaka ah oo kulanka oo baarlamaanka maalmihii ay socotay doodii miisaaniyadu aan joogay oo maatay weydiinayo xaqoodii raatinaya aad banaa maanay dhalinyaradaas runtii waxay muujiyeen inay maatay de la socod ay wadanka maatay la socdaan oo maatay xaaladoodii maxay hadeen danoloshoodina ay maatay ka fikirayaan iyagu hadii ay maatay runtii markaa ku guuleysan waayaan codsigooda la aqbali waayo wax laga yaabo dambaba in la aqbalo oo iyaga dadka maxay kale ku soo biiray ama dhalinyarada imka soo koraya ee maqalka naafada inay maatay nolol tan ka wanaagsan ay helaan marka dhalinyarada waxaan u baaqayaa inay bartaan isla xisaabtanka meesha xaqooda ku laalan yihiin inay bartaan ugu dambeyntii fariinta u direysa dhalinyarada Soomaaliland guud ahaan adigoon kala qaadqaadayna maxay tahay cabdiraxmaan dhalinyarada Soomaaliland fariinta ugu weynaan maanta u diray horta dhalinyarada waxaan idin sheegay inaan nahay saamilayda ugu badan ee maxay hadhay wadankan haday noqoto siyaasad haday noqoto maxay hadhay population ahaan ama dadweyne ahaan inay nahay dadka maxay hadhay ugu badan mustaqbalkuna runtii inagu runta maxay hadhay haduu wanaagsanaado inuu ino wanaagsanaado haduu maatay xumaado oo taynu ka dagaalamayna weeyaan ilaahay inaguma keenay haddii uu maatay sidan doonin noqon waa inaan aguma runtii inagu xumaaday dhalinyarada Soomaaliland waxaan runtii ugu baaqayaa inay yihiin inay tahay waqtigii ay maatay xisaabtami lahaayeen oo maatay
حكومتا عصب حكومتا دمبير دلن دانو ته ما ته ودني اما حكوم اما حكومتا ما انت وقتي قد اما عادي اني انت لوضع ما حيدي درنتي حساب تنكودي لي عشان وانا قو حنويديان حكومتا ودنينا ما ته وحويديان تا وقتی که دارم آدینه مارنتی ای ماته، لویدیان و ماته، دکاره و حقوقی ره ماته، ای دکاره دکران ای تهی، ور محد ناقوتان، حد حیدا امضم حیده این کوسو کردیان، ولار کسانو در دلیاری سمالم با کار کمیدین تی، ترکیه تگان دنال کا کب حیو ماته، حیو ها گریگ ماته، لوار که یکو ماته، دمید کود ورنی هرنتی و وح ارگ حله، این وحن ارکن دلیارا، این هل بوسیشن شان بقول آقاف ماته ای دنیا رو ماته شقاه شان بقول آن دنیا ای ماته اسکو چاچه ای محیط کوتاه تمیان رنتی وحلا قبل کردن رنتی ماها حنوبه هنر دنیا رو این ماته اصل حساب تن کبرتان با رنتی فرنتی او این ماته دنیا اینان در آیت های دنیا دا رنتی دربیشیف که آها آنکه حیر حسی کرده سنت میسیانی دو دست لحیص دن کنند دلار با محیط سنت که هر لغو دری سنت کن مات دمانیه سنت کن جلوگوی دار مات لغو دری آدر بچیف کبرع بال یک لفت دو برع بال اینه وربیحین کسی بود بیان این مات لعکت ها اینه سید دو بحثی آم مات دنیا را و حلت رینه سو قدم یک لفتی نه این محیط میریه ما بحث صحافت ده و ح این لغو دبان اینه بال بعدان بال مشکل دنیا اینه بعدان والله صعب تندق معتي ده، تدل على رجس مال لانه معتي ده حوجها تمرته هي أي مات، أي ده سكود ده يعني واحد رنتير أدي أدل لقنا حه، هدي أنا ترين عد ده دقيحوته معتي حلكه دكوي ده معتي، ده محه ده يجو معتي عسل هداني ترين، بروح إننا قعدت إيدك قعدت كورن ده، صحافة ديه، بريدو كويدكم بعدان، محه ده عقاله عند اللي يراها يستا وما درس له معتي ووين أتقسم إنسان من رنتير دي سوتشي لها. أدي أدبر ما سنتين. طبعاً يلين تحسين واحد كوسو برنامج كأني حكسيدة على بكرة سعودية تلفزيون كسيبية حلقة دنينا واحد مرتين وها أفيان كهير قرن جرب كده اللي يرضى حسب جم عارض كود دنيا عبد الرحمن إسماعيل أدبر ما سنتين أفيان وأنا كأجمع هذا علنا وقت جا غالي النص. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. متكيش سما ما شاء الله. صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها